halistan ayaa inta badan waxa la sheegaa in ay ka dhalato wadooyinka ay isticmaalaan gaadiidka kala duwan sida mooto bajaajka kuwaas oo inta badan aanan lahayn muraayada ama haadka loo yaqaano taasoo ka dhigan inay muhiim u tahay darawalka gaadiidka inuu isticmaalo muraayada haadka si uu u ogaado gaadiidka ka dambeeya inta aanan leexan waxayna ka hortagi kartaa si aanan dhibaato u dhicin qaar ka mid ah wadayaasha noocyada kala duwan ee gaadiidka ee magaalada Baydhabo oo aan la sheekeystay ayaa ka hadlay arrimahaas iyo arrimo kale حتى فرينتا او جيدنس دالنيرادا كالي سيكو وحتره او قاتان تلادا مانا جيرتو عيد غاره او كلا حسابتان تا darawalladan oo jibinaya shuruucda aasaasiga ah ee nabadgelyada ee wadooyinka magaalada waana sababta keentay in ay isku taxluujin in badan oo ka mid ah wadayaasha darawallada ee noocyada kala duwan ee gaadiidka waana awaaqib xumo kaga iman karta Sirjito Konfur Galbeed TV Baydhabo.